السلام عليكم أصحاب تقاليق قهوة. إذا سلام دمان تين ملك استأذون كأكجوكتين. أهلا وسهلا سودوادك سودوادة جنالكينا أحبابي. ما انتو حانو هايا ألعب عجيب إيه وحواي لبر شي واي إن سنفرة أما وحواي إن سكراب أو جركدن إيه حتى وجه لو استعمالاي إيه صابون إيه دن أو جركدن إيه وجه بحتى لو استعمالاي أو عجيب إيه أد إيه أد وفي عن إن صابون تاني تود هدكور وسوق لي جنالك إذا لبا نوع إيه ميد وحواي عان أنكو دراي ميد ميدن سليد أنكو دراي علشان وحالوغو تلقالي جركة قليلك إيه إن أصحاب تو حواي صابون تان صابون عصري إيه واي وحالك استعمال أقليجك إن وحاكلو أو محل هاي وحالوغو قذا سالونا دالوغو قذا إن صابون وحواي نوعية بضن له أنواع وأشكال له واي إن شاء الله وسوق لدونا جنالك لكن هذا صابون دو كو وفضد واي وحان سوق لي تن هذا وحواي صابون سهل إيه أنك سمينايو لين دنان إيو نشا أما ورانق واي أنك سمينايا مرك أصحابتا صابون تان وحواي صابون دو حيكو جرتاكو وفضد أو ألابت لغ سمينايو قرو كستو تالو إن سكراب كان ساس عمل واي أسيغاني ألابت لغ سمينايو قرو كستو لغ هلايا ساس واي علشان وحان يبسو قلي إن شاء الله أد إي أد إذن عجب الدون تان إن شاء الله أصحابتا سو marka hore waxaan sameysanaynaa scrub-ka waxa ka sameysanaynaa bakeer sokor ah iyo enna milix xaliib iyo ko ala dhaha kan in maxal dhaha ingiliishkan waxa lagu dhaha milk salt oo waxaan sameeyaa waxaan ku shubanaynaa in nus bakeeri ah saliid saytuun kan waxaan ku shubanaynaa rubac aan ku shubanaynaa in saliid oo jil saliid kan waxaan ka qaadaa jirsiliinka waxaan ka qaadanaynaa سدح قادو يلين دنانتا وهال حبة إيه إيو إن فيتامين إي أويل فيتامين إي أويل كان وحيران كقادنا إينا أسي هال قادو حاق نمينين هادي أرب تنتم أسكدا فكرتا إن لازم ما أهن مركا إن بكيري سكرتا هي ربع بكير السليد سليد المحواي سليد الزيتونكة iyo waxa waaye nus bakeeri oo ah milix xaliib iyo ko ama waxa waaye ingiliishka waxaa lagu dhahaa milk salt geedkan waxa waaye aad iyo aad uu jirka ugu fiican yahay cusbe iyo caano waaye oo la isku daray wax oo basiid eh waaye wadan kasta waa laga helaa soomaaliya waxaa umaleynaa in laga helo aad iyo aada ugu fiican yahay in jirka aada u qurxiyaa jirka nacuumo ka dhigaa naacimo ka dhigaaya aad iyo aada qurxan iyo waxaan ku darsanaynaa laba qaado oo jirsaliin ah iyo wax yar oo adi oo saliid oo vitamin e oil vitamin e oil laazim ma aha inaad ku darsatid hadii aw ku oolin waa iska dhaafi kartaa
iyo liin dhanaan, hal xabo liin dhanaan ah. marka isku qasaynaa hal haas waaye, si fiican isku dhex gelinaynaa. Ka bacdina waxaan ku shubanaynaa culbadaasaan ku shubanaynaa ama caagaasaan ku shubanaynaa. caadi musqusha iska dhiganaysaa yaamaha hore, isbuuca u horeyso isticmaalaysid oo bilaabaysid, waxaa isticmaalaysaa maalin kasta isticmaalaysaa, yacni maalinba maalinta ka dambeysa waxaa arkaysaa jirkaaga oo sii qurxanaanaya, madmadow ka foqaayo, did skinka iyo jirkaaga oo hal midab noqonaya arkaysaa. isticmaalkiisana waxaa sameynaya, marka hore biyo isku shubaysaa, kabacdiya isticmaalaysaa. Markaa isticmaalaysid oo yacni jirka xoog ha u isticmaalin, xoog ha ugu rugin. Haddii xoog a ugu rugtid waxa waaye cakis uu ku siinayaa. xoog markaa isticmaashid jirka wuxuu noqonaa waa gaduudana, hadhow tin wuxuu isku bedelaa inuu madoobaada u noqonaya. meesha aa ku sugeysa in markana did skinki oo kaa foqo, yacni waxaa la rabaa inaad si tartiib u isticmaashid oo tartiib aa u wadid, maalinba maalinta ka dambeysa asaa iska baxayaba. Haddii madow uu jirka kaa galay, haddii oo jirka laba nooc oo kaa yahay, haddii did skinka oo markan oo aada leedahay, waxaas dhan waa kaa baxayna. markii markana maalin kasta isticmaashid oo si tartiib isticmaashid insha allah. haddana waxaan samaysanaynaa saabuunti, waxaa ka samaysanaynaa saabuunta doof, saliidda oo looska iyo mael ward, liin dhanaan iyo nasha ama waraango, shantaasaan ka samaysanaynaa saabuunta. marka hore saabuunta hooleynaa, saabuunta hore usoo diyaarsanay iyo liin dhanaantana waa hooleynaa, biyahana waa ka qaadanaynaa, qobkeedana waa ka qaadanaynaa. marka saabuunti waa tanaa, saabuuntii oo soo hoolnay iyo liin dhanaanta qobkeeda. waxaa kaloo ku shubay ma awardi waaye ama biyaha ubaxa, waa isku qasaynaa. iyo waxaa kaloo ku shubayaa laba qaada oo waraangi ah. iyo halka xabo oo liinta biyaheeda waaye waxaan ku shubay, qobkana hore ugu shubay. yacni liinta qobkeedana waa hoolanay, waa ka qaadanay, biyaheedana waa qaadanay. iyo hal qaado oo qaadada weyn oo saliidda looska ah. saliidda looskana waxaa waaye saliidda mur ay dhahaan, saliidda qaraar waaye, jirkaa loogu talagalay. marka waa isku shiidaynaa, si fiican isku dhex gelinaynaa ilaa ay ka noqonayso sida kareemkii camal ay ka noqonayso. waa shiidaynaa. waatana hadda marka saabuunta saanay jaa-is noogu tahay. maasha allah, kareem ay noqotay aad iyo aad u qurux badan. isticmaalkeedana waxaa waaye jirka oo dhan aa marsanaysaa, nus saac aa ku haynee ilaa hal saac aa ku haynaysaa, kabacdina waa iska dhaqaysaa. waxaa u isticmaalaysaa liifaha u isticmaalaysaa ama buraasha u isticmaalaysaa. liifa haddii aa haysan, liifa maqribiga fiican in la isticmaalo, kaas si fiican oo wasaqda u dhameeya ama madmadowga u qaadaa iyo did skinka. laakiin haddii aa haysanin waxaa isticmaali kartaa buraashka caadiga isticmaali kartaa. haddii markino aa wejiga aada leedahay bashara xasaasa aad tahay ama wejigaaga oo xasaasiya leeyahayna wejiga ma isticmaali kartid. wejiga markaa isticmaalaysidne sida jirka camal ma aha, jirka nus saac ilaa hal saac waa ku haysan kartaa, laakiin wejiga waa caadi ugu dhaqanaysaa sida saabuunta caadiga camal ugu dhaqanaysaa. insha allah waxaa rajeynayaa inaad ka hesheen dhammaantiin. haddii aad ka hesheen
لايك دها لايك تها نجه المامنا هدي أنا جو عصب تهاي إن سبسكرايب ده بيل كان أن كديجو وحنا بلان إيه فيديو قدام بإن شاء الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.